سيلو هلا حفيز كعبشدة بوليس كبدلان إيو وح إسكوي دينتا دباتوين كمرارك خار كدح دا عيد مدى أي كولون السوق يمادين سراكيل كترسن عيد مدى بوليس كدبلد قبرات كاسي بدلان يمسولين كلا أوكا كلا ترسن عيدا كا كولون كان أيا أها ميدة سيغا حكوري سنين مسوليين تن سيدا وقوها بون إلوه رجلي كرو حفيز كعبشدة بوليس كا إيا سيدا لدوني إن حفيز كا لوغو كلا حديو أبو ذها قار كميدا مسوليين دا كولون كخيب غالي أيا كوديرا ذي كشيكين تمهيمة دا قوني قاه اي اولي يهي حفيز كان بعد ما بليس كي هاي مكميدة دوينة هلا شقين ايا إن لا حساب تما أسأل لا حساب تما أيا مهمة بل أنا كنت أقول هاي يوندي بي هذا يوندي بي وحاين أنا كميت الكل هاي إن أنا عاود بليس كبدلان باسمه يسا أقوان تيسا قلبين تيسا iyo waxyaabo la xiriira furmaya tababarkan ku saabsan ansixinta iyo habraacyada xafiiska cabashooyinka gudaha booliska sidii uu korneelku sharaxayay ali aanu qofba qofbu ka cabanaya qofkaas hadhow cabanaya meesha uu aadi lahaa qodob qodobba la hadlay meesha uu jiray hadda waa la yeelanayaa insha Allah waan xafiis shaqeynaya oo la furi doono deejiraya marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano labada maalmood oo soconaya si wanaagsan arrimaha gudaha marka la leeyahay xafiiska cabashooyinka gudaha marka la leeyahay waxaa jira mid dibad sida wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha shaqooyin kala duwan uga kana wuxuu shaqo ku leeyahay ciidanka dhexdiisa caqabadaha ka jira tusaale ahaan nin jeneraal ah oo uu sheegtay nin inspector ah xafiiskan ma yimaado ninka laga qabto dhaho xafiisku uu daba galo tusaale ahaan de ya waxaa leenahay naga dhexdeeda xeerar na khuseeya xeerarkaasoo ama ganaax noqonaya canaan markaa dhow maa ujeedaa in qofku darajo la iska rifo dee dhinaca kalena ma taqaana abaalmarina iyo ninka hadduu shaqadiisa guto marka waxna waxaa iskale maxkamadda ciidanka haddee crime time de waxna waxaa iskale ma taqaana maxkamadihii jurisdictionka awoodda u lahaa mooda marka waxaanu falanqaynayna oo ka wada hadlayna oo isdhaafsanayna waxay noqonayaan xafiiskan iyo xeerarkii uu ku shaqayn lahaa waxaa jira cabashooyin badan oo booliska Puntland laga tirsado balse ay jiraan meel ay cabashooyinkaasi u gudbiyaan marka laga reebo baraha bulshada waxaase moodaa in xafiiskan uu fursad siinayo shacabka Puntland Sikriye Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.